Qofka Cali Sodo, dadku waxay imalaya muta inaan heeskadi muta صح warinu waa muta صح n waxyaa badan isku darsaday. Marka waxaan rabaa Cali inaan su'aal ku weydiiyo, صح qotatan maxaa ingiriis lagu dhahaa? su-aashaas horta taana jawaabteeda gelin. horta cudur baar baan samaynayaa, maadaama anigu aan imaaday galaaskan caawa iigu horeysa, galaaska qofka markuu isa soo qoro uu yimaado, marka u horeysa lagagama bilaabo horta conversationki iyo muxuu ahaa iyo galaaska looma bilaabo horta waanu lacagta marka hore dhiibo bari waa inuu soo noqdo galabi oo kale la ballamay xilligaasa galaaskaaga la imanayaa la yidhaahda maxay tahay ingiriiskaaga indha farka ingiriiska boobsiis waaye dabacdiis waaye laakiin aan ku sheegay laakiin cadiyo dadka aa ujeedad aan wax soo baray all evden adi qaarkood oo wada laabteen oo qurbiy ku laabteen qaar waxay ku leeyihin canada kimaana waxaan usoo cararnay ingiriis xumo iyo rob biyo laga goosanayo kaneeco waxyaa badan aan kusoo rodnay anoo dhibkaas kanaacay biilaan ku qabnay canado a haddana ingiriis xumo sidii hadda ay ku laabteen hadda baa waa lagu leeyahay bada dowladda qaabisho oo kanada oo kab yar ka shaqasa maxay kab yare kambari aad u shaqeyso sequish adaa macalinkeeda miya way wakaga mahad celinayna marka arrinta yada walaasheena waa salaamaynaa farxiya ka weere waa salaamaynaa laakiin aniga horta nin degan maahi ma taqaanaa wadaadada suufiyada suufiyiintu waa garanaa soo ma taqaanid markii ay joogaan reeraha may yidhaahdaan halkaasaan aadaya iyo meel ay degan yihiin ma jirto iska foofaafeenta maaha waa iska soco marka aniga qoladaasaan hain fahad haddaad rabto inaad ingiriis aad bartaan ku shaqataba kaas walaalow anigu waxa weeye diyaaruma kama shaqeeya diyaarumatid haalaakiin caawalaakiin may bugsiisine wuxuu ay macal buugtii oo diyaarsan saddex buug markaad soo dhimiso iska imaansan may waxaad inadu ugu baxaan aan horsiisiina dhiman lahaa laasim waa loo cabi qaato sacdi waa baray maasha allah maanta ujeedaa miyay aaminaysaa jaakada meesha ay kasoo gaday qof bilaad madowta ma joogin cadaana u badnaaye cid u turjumays ma lahayn marka inay maanta jaakadan sogmasgadateen marka maxaa sahla marka u fuday ingiriiskayga online waa lagu qaataa laakin walcagta soo dhiibisa laakiin ma jirto waa soo baasha bisha marka inaa soo dhiiba ma jirto qofka online ku qaano inuu lacag iskadi soo dhiibaa marka sacdiya balmay dobar igala goosto mugta saburan soo qaada din waay mikrofon ma sacdiya igu dhiibi sacdi haye tawaaba lagu weydiiyey maanta halkaada jaakeedkan kasoo gad meel cadaan ku badan yahay turifas marka maxaad kasoo gatay macalinkiigani soo baray macnaha wixii aad kasoo gadatay suuqa dhanba asagaabay baray ma garanaya markaas taagtay maxaa tidhi waa lagaa daba tegayaay macalinkiiga sheega waxla sheega waxaan dhahay maya koobaka gacanta jeenus farta kutagis jeenus ka waxaa tidhi jankan kan filmisan about yourself